qaar ka mid ah haldoorka waxgaradka u qaashay dhalinyarada iyo labeenta gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa soo dhaweeyey degmada cusub ee qabri gorod oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Jilaanyo uu aqoonsaday degmo cusub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyey degmada qabri gorod oo u gartay inay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaanu aad iyo aad hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Jilaanyo oo degmo ugu baahan gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu mudane madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa degmada aad u soo kordhisay gobolka Togdheer. Taariikhdaadana waxa ku sugan doontaa annaguna taariikhdaada salaan u qaadi doonaa. Degmada waxaanu ka dhigi doonaa degmo la intifaacsado oo Soomaaliland ay ka midha dhaliso, oo Soomaaliland ay horumariso, oo gobolka Togdheer ay horumariso ayaanu kaaga ballan qaadaynaa. Adigana bixinta aad bixisay waa lagu wax sunduusan doonaa. Cid alla ciddii ka shaqaysay arrintan madaxweynaha kala shaqaysay, na aad iyo aad baanu hambalyo ugu soo jeedinaynaa. himbalyo iyo mahadnaq uga dirayaa degmadan laga bixiyey gobolka Togdheer ee ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer oo markii ay ciddii ay qabsaysay aragtay inay munaasib tahay imaam madaxweynaha Soomaaliland iyo ciddii la shaqeeyay oo u gartay degmada in halkaa laga dhigo ma soo magacaabay waa noo gudoon. Haddaan nahay degaanka meesha Burco iyo cidda ay qusaysana waa noo gudoon. Maalin mahadcelayaa madaxweynaha Soomaaliland ee bixiyey anoo ku hadlaya afka odayaasha beesha awal bari. Waxaan ku faraxsanahay degmada qabri gorod bixiyo magacaabay. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waanu qaadanay, waanu ku mahadnaqnay, waanu gudoomanay. dadka degan iyo dadka sheeganaya oo ka shaqeeya oo degmo ka dhiga meel kasta oo degmo waa lagu magacaabi karaa degmo, laakiin sida looga shaqeeyo bay noqon kartaa. Waxaan leenahay madaxweynaha inoo soo aqbalay, inoo gudbiyey, wuu mahadsan yahay isaga iyo madaxdiisa iyo ciddii u gudbisay aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka Maxamed iyo deegaanka labadaboqolkiiba boqol baan kugu mahadcelinaynaa magacaabka degmada. Marka labaad, waxaanu kaloo mahadnaqnaynaa ee kusoo hawshootay ee madaxweynahaba gaarsiisay, taasaan ku mahadcelinaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan taageero iyo hambalyo iyo mahadnaq aan u jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Jilaanyo oo aqbalay inuu ka dhigo degmo qabri gorod. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaa magacaabista. Qiimeynta aadna qiimeysay iyo qadarinta aad nagu qadarisayna waa kaaga hambalyeynaynaa. Annaguna waxaan nahay qowmiyad abaal celisa, waanu ka abaal celin doonaa markayaga. Madaxweynaha, intaas baan leeyahay. Hadalkani ka soo yeeray cuqaasha ayaa waxa uu kusoo beegmayay xilli madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maalmo ka hor u magacaabay deegaanka qabri gorod, degmo cusub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Yaasir Cabdilaahi, Kahan, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Burco.